runtii waxaan aad iyo aad anagu murugaysan kasoo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoeda soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweyto meeshan langatan joognaa anagu aad iyo aad u qalbi xun aad iyo aadna uga xun wixii dhacay reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaya nena waxaan leenahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo iyaguna samariyo iimaan ha siiyo tan labaad waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale inkastoon ogahay baaritaanki inuu socdo dhowr qof oo dilkan geysteena in gacanta lagu hayo nimankii gacanku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa laha gacanta lagu hayaa laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso inta ay hayso inta ka dhimanay raadinayaan maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa tan labaad waxa weeyaan dumarku cabsi badan baa ku jirta dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan ma leh maanta cabsi badan baa ku jirta askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa dowladda in ay daciif ka tahay xagga ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda marka dadka soomaaliyeedna waxaan leenahay baaritaankii baa socda si degan howlihiina u wata wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday howlahena waa inaan sii wadanaa cabsidu waa inaan iska ilaalinaa sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanaynin baad noqonaysaa waa inaadad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka ninkaad daawateen waa yuusuf xasan oo markaasi ka ah xildhibaan xaafada isliig ama degmada kamgunji loo yaqaano wuxuu maanta ka qayb galay aaska allah u naxariistee saddexdii qofood ee lagu dhibaatiyey magaalada nairobi waxaa kaloo bishaaro ah in lasoo qabtay ninkii markaasi dhibaatada lagu tuhunsanaa gaarigana markaasi watay oo gaarigiisa lagu qaaday inkastoo baaritaankii iyo aan weli laga hordhici karin ninkaasina gacanta ayaa lagu soo dhigay waa faahfaahin doonaa sawirkaas meesha saaran waa sawirkiisa marka isagana arintiisa waa dabageli doonaa barnaamijka horta sheer greybel fogna garcia waxaan ka hormaraynaa saddexdan qofood shalay markii dheecaano laga qaaday ee baaritaan lagu sameeyey xaaladooda la dabagalay ugu dambeyntii waxaa la go-aamiyey in maanta oo jimca la aaso ilaahay u naxariisto waxaana ka qayb galay isayga haweeneydii la dilay iyo aabaha gabdhaha mid ka mid ah ayaa isagoo ka qaybgalay dibadda ka yimid ilaahay u naxariisto waa loo tacsiyey xildhibaankuna wuxuu sheegay in ninkaasi gacanta lagu dhigay oo markaasi gacanta lagu hayo marka guul ayaa kusoo dhamaatay waxaa waaye dad kaloo fara badan ayaana jiro oo markaasi dabagal safiirka soomaaliya iyo dad kaloo fara badanna way kasoo qayb galeen oo markaasi warbaahinta inta noocyadeeda kala duwanna way tageen meesha waxaa kaloo jirto in aaskaasi si weyn loo weyneeyey oo markaasi annaga dad fara badan ay ka qayb galeen oo saaxiibkeen bidhaan uu ka mid yahay oo isaguna markaasi halkaasi dadka ugu tacsiyey oo markaa qoysaska dhex galay waxaa kaloo jirto in maxaa la dhahaa dadkani ay jiraan dad kaloo baaritaano lagu hayo dad badan ayaa lagu dhibaateeyey keliya ayaga keliya lama dhibaateen laakiin inta annagana quseyso ee soomaalida ayaa saddexdaas qofood ah dad kaloo soomaaliyeed oo kenyan madow ah ayaa jiro oo dhibaato loo geystay midda kale soomaalida waxaa lagu eedeenayaa in ay qalad aysan gelin dad madow in dusha laga saaray oo soomaalida dhexdeeda ay dhibaato isu geysatay oo ninkan hadda lasoo qabtay uu yahay nin soomaaliya oona doonaya inuu ka baxsado dalka laakiin ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay magaalada dhoobley ayaa laga soo qabtay waxaana loo soo wadaa magaalada nairobi oo halkaasoo baaritaankiisa dheeraadka oo ku qaadan doono dad fara badana marka waxay dhahayn war madowgii soomaalida laynayaan kukuyada xanaaqsan waxyaaba fara badana suuqa la dhexgeliyey laakiin waxaa lena dadka madowga ha raalli ahaadaano soomaalida war badan ayaa ka tegay
لكن أنا جرحتنا يا دواعي السوق السنوي مرة ربنا وعد عدا يا دواعي سمال السوق السنتو سمال دمال بسكو دواعي سدل يديود به بسكو دواعي وعارك سا قربها نفط كده أيده لسكو دقاليو أيده قبيل لسكو عانيو أيده لسكراع أيده لسديليو وده هالسمال وعارك تا أيده لسديليو دواعي السوق السنوي إن تيك توك يد إبراه بالشدو عارك تا قاب قبيل أعمال بسكو عيا لسكو دقي هاي وحوى سمال دو وحوى الدنيا وحوى كفر دين سوينا كفر دين لكن فردتكودي waxa laga faa'iiday dhibaato fara badan ay laga faa'iiday oo ay ka mid tahay dulmiga bulshooyin kale caalamka ee kulan nool yihiin u geysanayaan yimida ayaga isu geysanayaan midan hada si marka fiirisid in hada magaalada Nairobi oo kale to waa meel lagu nool yahay nabad lagu qabo dhibaato iska jirin in dadka in madawga ay dadka Soomaaliyeed ba hada si nabad ay kooda nool yihiin laakiin inta badan dagaalada iyo dhibaatooyada dhacdo Soomaalida ayaa markaas hormud u ah midan hada waxa fiir kartaa maalintii banaan bax oo dhacay الله مالك هو ربنا بحى مجال هذا كدعي أنت بدن وحال برسنا يبور دتك برد بوداش لا مم موتود موتين كحلو يقانا يكوش قاستا يمدوا قا أيلا برسنا أو مانت الكو ميسس كقطع أو مركز هو كاس كلو يقانا أي أجن البرسنا يسوم ملا البرسنا يسوي عليه وحنا دلعي وعيقة وحنا دواتي وعيقة وحين محلها إن هواك كدلعي وعيقة هذا أيجنا ما هنا وباشي فشل أي نقطة أنا جاي نوصل لوطي ويل سوماليات وهاشم ليرادو أو مركزي تكاسلي ده سومالي ده كم ده مجال ده نيروبي يا مركزي ده وطن لو إيدي إن مركز أفكي سوري وحكا غرت ملعب لكن والله سوق بتوع عن طريق الوحياء وبارتان كيسي بارتان دار أيوكل دونا ده بقال بارتان كاسلا لو تمسترو أول ده بقال وين لو سمينا إن مس ما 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 كوردي عكرنا لكن ناس قال الحياة يا مهمد آه إن ويحي كلا أشياء أما عندي كلا الشقاسي أما عندي كلا عنك جيسي أما عندي كلا أصو ترتبه هاس بارتان كذو قوني لما أمني قاية وطالع لكن ننكي قعنت إلوها يا حلوان كنو كدواجي إن مالك استنوى الوصو قري أو إن قبيا حامبا سيطوص مركاسي إن لو صوبان لغي أي مركاسي موقتو مركاسي أو مركاسي سنين تدواتي دس جيستي أي وحلولي يمان تو جمعاء لغصو هلي مقالة دوبلي بركا dad badan la yaaban ninka nuxilay wuu gaabiyay haddii uu rabo inuu baxsado intaas ka sii dhareeyo gaari karay laakiin diig islaamku wuxuu yar ceer ma meel baa tatin gacanta ay lagu soo dhigaya adduunkan hadda uu hormaray interpol waxay ila shaqeyso tiknoolajiyada casriga ayaa la isticmaalaa wadan kasta aad tagtay sawirka hadii lagu gudbiyo in waa lagu gacanta lagu soo dhigaya anaa aad kor wala shay magaalada muqdisho lagu dilay ee lahaa naxristeen dabaq ayaa laga tuuray inta la qufsaday ninki dhabta soo geystay magaalada cadaada ayaa lagu soo qabtay asoo ka sii baxay marka in waxa way in mar walba ay way dhacdaa in marka sawiraanta laga hormariyo wax sahlayna ninka si la soo qabto sawiraanta oo markaas warbaahinta la gali ayaa markaas gacan weyn ka gaysatay ninka sidoo kale asagana sawiraantiisa ayaa la qaybiyay oo markaas systemka ayaa lagu saaray computer maadaama gaariga asagu ku qoray yahay documentation ID gisi wax sidoo kale soo saaray marka hadda sawirkaas arkaysan marka dhigo lagu soo qabtay kadib waaye oo hadda ee maxalli raada magaalada Nairobi ay la soo wada saacadaha soo socday soo gaari doona kadibna waxa bilaaban doona maxkamadeentiisa iyo kiiskan sida uu ugu lug yeeshay sida uu dhacay cidii ka caawisay cidii markaas ee si kal ugu waxaysa ama asagana u geystay oo dulmi ahaan u geystay intaba waa ay sheegeen waa la baari doona go'aanada rasmiga ka soo baxo maxkamadaha ama dadka markaas ku shaqada leh aydan halkan ay ka soo gudbana ilaa heer maxkamad ay la gaari doona ninka Abdullahi Raado ka maari doono cid walba markaasii in xogtiisa markaas u baahanna in insha Allah la socon doono maadaama anagu aan xirir weyn la sameeyno qoyski oo adeerka qoyska mar aan wareysanay marar kalena dad kale aan wareysanay oo xataa in waalidka aan wareysanay oo dad fara badan aan xirir la sameeyay waxa mar walba ku socon doona meesha wax ugu dambeeya meesha la isla gaarayaan in isugu gudbi doona waan mahadsantiin barnaamij shirkadeed Malfo Garcia inda barnaamijka barnaamij lumu kulo doona xadilanay fi amanillah.